dibanada golaha wakiilada Soomaaliland ayaa cod aqlabiyada ku meel mariyay xeerka howlgabka iyo xaqsiinta shaqaalaha dawladda ee Soomaaliland xeerkan oo in muddo ah golaha wakiilada hor yaalay 44 xildhibaan ayaa ka soo qayb galay ansixinta xeerkan waxaana mudanayaashu ku kala qaybsameen aragtida in duub lagu ansixiyo iyo sidoo kale in qodob qodob loo dul istaago waxaana gudoomiye ku xigeenka koobaad ee golaha wakiilada Soomaaliland Saciid Mire Girre oo kalfadhigan shir gudoominaya mudanayaasha ka dalbaday inay codeeyaan waxaana mudanayaashi oo duub ku ansixiyeen xeerka howlgabka iyo xaqsiinta ee shaqaalaha dawladda Soomaaliland حمسة حيد CBA TV هرقيسة ما شاء الله سودو هذا لجانقات شركة التلسوم محمل وحي كود ديارسي أذيق إنترنت كأي فايبر أوبتيكا كاسو حواريه سوكا لقوء لهين وقوشي وإشا بليك تيدا انتو سوقو لنايو هذا البقم هقر اللي إيكو استعمال سوشيال ميديا كنا داوا ورركا عيارها إيو أونلين جيميسكا هدبا محمل سوقو شقوري قايقا حفيز قايقا إيو قوبتا هذا الشقو فضلا نقل سوحيدي نمبر كقابن وانتو